baabkii aqoonsiga Soomaaliland kii ugu weynaa uu yahay reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxa laga yiraahdo waqtigii qadiyada guud laga midoobi lahaa shirka ogan jiraayay ay ku qabteen halkan iyo hotel Moonlight deeqsi ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal xogayaa xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay gobolka Hawdal iyo mid ka mid ah saraakiisha xisbiga ee gobolka Hawdal ayaa waxay hambalyeeyay bogaadin u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waqtiga uu hoggaaminayo ee uu aan babaxay dalka Mareykanka iyagoona safarkani ku tilmaamay inuu yahay safarkii albaabka ugu weyn ee aqoonsiga Soomaaliland iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidaan maanta shirkan jiraayay wuxuu baaran yahay wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi annagu oo ku hadlayna afka xisbiga gobolka waxaan hambalyo buuxda u direynaa dhammaan dadka reer Mareykan ee ka soo jeeda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cidii kale ee tababulshaysay ee iyaguna qurba joogta ah aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waxaan halkan maanta aan qiraynaa oo cadeynaynaa inuu maanta madaxweynaha wafdiga uu hoggaaminayo ku tagay Mareykanka ay tahay fursadii ugu weynayd uu taagan yahay albaabkii aqoonsiga Soomaaliland kii ugu weynaa uu yahay taasi oo aanu isleenahay waxay dardar gelinaysaa duglamaasiyadda iyo dardar gelinta arrimaha dibadda leel loogu doonayo aqoonsiga Soomaaliland taasna waxa cadeynaysaa in uu marar hore ku baxay arrimaha dibadda dalal fara badan oo ka suur keenay guulo fara badan oo la taaban karo sida darteed hambalyo iyo bogaadin baan u direynaa annaga oo ah xisbigii talada dalka ayay kulmiye ee gobolka Awdal ka soo jeeday afogeena ku hadlayna annaga iyo dhalinyarada taageerayaashayda waaweyn oo run ahaantii iyaguna nala garab taagan hii iyo hooba sida darteed waxaan u leenahay waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo gobolkuna dhammaan aad iyo aad buu hambalyeynayaa waxaan ku daraynaa inuu leenahay dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo jeeda inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan ee jooga dalka Mareykanka iyo dalalka kale ee dariska u yimiday inay soo dhaweynta madaxweynaha qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland dadkaana baaqaan u direyna waxa weeye madaxweynuhu qaranka wuxuu ugu weeyahay astaanti qaranka inay si qurux badan ay isku garab taagaan sida ay u soo dhaweeyeen aan arkayno oo ugu hambalyeynayno ee iyagana ugu mahadnaqayno inay mucaarad iyo maxaafid ba ay u soo dhaweeyaan tana waa mid laga sameeyay ee maaha mid mucaarad iyo maxaafid iyo kala ah waxaan halkan hambalyo weyn uga direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo Mareykanka oo ku ciitimay taas oo la muujinayo qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland anigu ku hadlaya afka shacabweynaha reer Awdal waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo hambalyeynaynaa sida wanaagsan waxa weeyaan wufuda oo aan babaxday Mareykanka ay hawsha u wadaan waxa weeyay reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxa laga yiraahdo waqtigii qadiyada guud laga midoobi lahaa waqtigaas oo ah waqti loo baahan yahay maanta in laga midaysnaado qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland in markasta wax weeye la isgarab istaago oo fudaal garab joogo qurba joogta halkaa joogtana waxaan leenahay wax weeye dee waxay ni yimiday madaxweynihiini iyo wufuddaas oo ah wufud iniga iniga soo jeeda oo matalaya wax weeye qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa in la garab istaago oo wax weeye la muujiyo oo astaanta qaranka iyo calankaba kor loo qaado oo wax weeyaan dalkan wax weeyaan in dadkoogii waa ininka marka waa in insha Allah asmuujisaan oo wax weeyaan qadiyadiina iyo dadnimadiina iyo qarannimadiina aad muujisaan Shuxufi Cishqi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal